اسمقل إيه داوشو ونكسن صاحب بيال هالكني وجنال كدبقل كوررك واسيدي دي توبانك بيش أبريل سنة كلابوكوني لباطن قادو بداو قدر كرون ورك جنال كدبقل كوررك وحاكم دا دولة سوماليا أو شعيسي كيسس عصوب أو كورونا فيروس ترادا أو كر ودافتي بقول روح وحانو ديسو قد بندونا حوق بوحدة أو كسابسن عدركم كسيفا في سوماليا كينيا أو كبين أبورتي أياد نبت سوغد سوماليا كتي مركي أي شكتي إن أي لشاقيسو الشباب أو لعاق أي كسيسو ويرادا لغو قادو كينيا وريهي شاقي إن مدحوين فرماجو مشين أو كقاتي إسبتال كديكفير أو لامري إن حبسيك دحل لغو سيهايو مهات سلاد أو براها بلوشادو كو إرري قدو ميوكو حيقينك قولها شعبك برلمانك سوماليا مريكينك أو ملايين دولار سيني سوماليا سيولد دقالنت كورونا فيروس عودرك كورونا فيروس أو سيدران أو غفافي جبوتي إيا بقول أفرتني كو كيس عصب أو لغيه لدلكاسي محاك جرائن دولد شينها أي قريسي حدي غفافي تانك عودرك كورونا فيروس لاميادة كونفور أفريكانا وحاكو حركينا يلباحيو إيا سعودي غو كورنا واقعي عين بشار رمضان أن لغو توكن دونين مساجدا أنت صاحب يلوحي هاي انقوضة بدا وقدر كرون ورك جنال كدابا غلق وراركا هديات كو عصوب ته جنال كنكو صابير أو سبسكرايب سار كان مدنقو صاحب بدا جوكتو هلا فري لباتنك ساع وراركا لكنكو باهنو قايب تهوسي نقلو وداك ركتي دادا مقالك شير كري ولا وداك صاحب بدا كوما هاد سندينات كميتا صاحب بدا دو اي جنال كدابا غلق وراركا هاتنا وركيو فتسنا كيسس كورونا فيروس اي سوماليا او كورو دافي بقل روح اي ترا عصوب او لديوان جلي tirada dadka qaba cudurka coronavirus ee Soomaaliya waxay dhaaftay 100 ruux kadib markii dad hor leh cudurka laga helay sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in 36 qof oo hor leh laga helay cudurka taasoo ah tiradii ugu badnayd ee la diiwaan geliyo muddo 24 saac gudaheed 36 qof ayaa kamid ahaa 47 qof oo cudurka laga baray waxana arin cabsi muujinaya ah in 47 ruux oo laga baaray kaliya laga waayay 17 ruux halka 36na laga helay cudurkaasi dadkan ayaa 27 kamida waxay yihiin rag halka 9na ay yihiin haween sida warbixinta lagu sheegay tiradan ayaa guud ahaan ka dhigaysa kiisaska la xaqiijiyay coronavirus Soomaaliya 116 ruux bukaanada cudurka laga helay ayaa 30 kamida waxay daadoodu u dhaxaysa 20 ilaa 39 sano halka 5 kamidana daadoodu ay u dhaxayso 40 ilaa 59 sano kaliya hal qof ayaa waxa uu ka weyn yahay daada 60 sano jeneralka dabagalka wararka ee nagala socotaan saaxiibayaal wixii ku soo kordha wararka coronavirus ee Soomaaliya warkeena xiga ayad ku daawan doontaan insha Allah waxaan haatan idinku wareejinaya wargaha magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale aad baad u maasantahay halkan waa jeneralka dabagalka wararka daawadayaal haatan marka aanu sii ambaqaadno qodobada warka jeneralkana dawladda Kenya ayaa ka been abuurtay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in ay la shaqeyso al shabaab oo ay lacag ku siiso weerarada lagu qaado dalka Kenya wargeyska dalka Kenya ayaa qoray warbixin ku eedeenaysa hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA in ay la shaqeyso al shabaab ayna dhaqaalo ku siiso in ay weerar uga geystaan agudaha dalka Kenya. Qoraalkan oo ay faafiyeen wargeysyada The Star iyo sidoo kale Standard waxa uu salka ku hayaa warbixin laga soo xigtay ila kala duwan isla markaasna uu jeedkoodu yahay in lagu sii xumeeyo xiriirka labada dal oo haasa la ogaaday in warbixintan asalkeeda laga soo xigtay bogga Facebook ee mudaharaadka 7 Febraayo oo lagu dacaayay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta. Warbixintan oo lagu soo qaaday qoraalo uu faafiyay boggaasi oo ay ka mid tahay warqad xawaalad ah oo lagu sheegay in lacag loogu diray sargaal ka tirsan Al-Shabaab lacagtaas oo sida loo qoray ay qalad tahay una muuqatay mid aan macquul ahayn oo ay ku qornaayeen milyan iyo 500 oo kun oo dollar waxaana warbixinta wargeysyadan lagu sheegay in lacagdan 1.5 milyan oo dollar uu Al-Shabaab u diray sargaal ka tirsan NISA oo lagu magacaabo Cabdullaahi Kulane waxa ayna runtu tahay xaashida ka muuqata warbixintan ay tahay warqad lacag bixid xawaaladeed oo laga been abuuray sargaal Al-Shabaab oo loo diray lacagtaasi sida lagu qoray bogga Facebook markii taleefanka la sheegay in uu leeyahay la wacay waxa uu noqday taleefan shaqeynaya oo qof haweeney ah ay leedahay
قبرا یا اخویان کل دوان او کمدیهای جبه دور آهار و ها حریریها گودیگ عنا خبرت انت قرمده میده به امونیتر گروب ایا ور به انتان کوتین مام مید بن ابورا سگان عده مصابن دیگه و حالا یابل سید سومالی بدن یا صحافت دکار کد ای ور کاسی اوسی فافیان یا گنا قارکوت شیعی این دولت دکه ای اکو ادسه یاد نبوسکید این اتاقیر تو آل شباب جست کلنا وری عبد عزیز گربی آیال عمري این حفظ کرد حلقو سیهایو. اگرسی مکوگان ک وربعین تجرب جوگ وری عبد عزیز احمد گربی آمدست دحمالنا احیران دولت سوماری آیا محکمه دجبل کبنادر آمرتی این حفظ کرد حلقو سیهایو. گرسورا محکمه دجبل کبنادر آیا ورقد اوساسار کفری تلیه حفظ کرد حیا حمر این سیکمل گارا حفظ کو سیهایو وری عبد عزیز احمد گربی و آن ولی لعدن ادم بیگلاه است. سیاسین وریال یور رس عفدت ایانا کعصد دولد سوماری این وریهن حفظیگا کسی دیسو لمن اوگو ولی حیلیگا محکمت لسو تاگی دان وریه گربی یه دعوده دولد سوماری ایکو سو اوگی دانتا آسا یش دولدن هاتن جرتو اوگامی مدحوین فرماجو ایانا الا هاتن فافاین بدن کبحین حارگ ایکو لکعین قار کمیدا سعفیین تمقدشو یه دانا ایمین که ای حفظیه دولد کو جران لبس سعفیه اوکلا محمد عبد وهاب اووجا یه سیدوکل وریه گربی danka kalena mahasalada ayaa baraha bulshada ku weeraray gudoomiyaha ku xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xilliba mahasalad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga soo horjeestay talaabo uu qaaday gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Abdalla Awad oo booqday isbitaalka ay maamul jirtay dawladda Imaaraadka oo ku yaala magaalada Muqdisho isbitaalka Sheikh Zayed oo ay ku hawlgali jireen dhaqaatiir u dhashay dalka Imaaraadka ayaa muddo 2 sano ah u xiran khilaaf ka dhaxay dawladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta Mahad Awad gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana sheegay in isbitaalkaasi oo dhaxyaala qalab caafimaad oo baahi weyn loo qabo xilli dalka uu ku jiro dagaal lagu hortagayo cudurka COVID-19 isagoona dawladda ugu baaqay in ay la wareegto isbitaalkan si loogu daaweeyo dadka uu cudurkan soo horitay Mahad Awad ayaana nasiib darro ku tilmaamay in dawladda Imaaraadku ay diiday in qalabkaasi yaal isbitaalka la isticmaalo waxa uu ugu baaqay dawladda in ay talaabo adag qaado hadaba baraha bulshada qoraal uu ku faafiyay mahadsalad oo arinkaasi kaga hadlay isla markaasna kaga soo horjeestay hadalka gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa ugu horeen waxa uu ku yiri qeyla dhaanta gudoomiyaha Mahad Awad oo kuma matalo golayaasha qaranka ee malaha qadar ayaa ka dhaxadashay waxaan dhageystay shir jaraa'id oo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Abdalla Awad ku horqabtay isbitaalka Sheikh Zayed ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay maamul jirta dawladda Imaaraadka kana howlgali jireen dhaqaatiir u dhalatay dalkaas oo muddo 2 sano u xiran khilaafka ka dhaxay dawladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayuu yiri mahadsalad isaga hadalkiisa si wata ayuu yiri gudoomiyaha Mahad hadaladiisa waxa kamid ah isbitaalkan qalab caafimaad ayaa dhaxyaala waana loo diiday ma xirnaan karo mana lahayn san karo sidaas daraadeed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay furaan isbitaalkan xoogaha dhaar iyo bool xufta ahna waa uu ku daray hadalkiisa marka waxaan su'aali lahaa gudoomiyaha Mahad ko modane gudoomiye adiga wasiir caafimaad miya tahay maxaa shaqadan oo ku dhaxgeliyay mise waxaad rabtaa in aad dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba u rumayso warkii ahaa baarlamaanku waxa uu noqday qayb ka mid ah hay'adaha fulinta xukuumadda Soomaaliya labo modane gudoomiye isbitaalkan qalabka dhaxyaala waxa iska leh dawladda Imaaraadka muddo 2 sano ayuuna xiran yahay dawladda Soomaaliya oo daba socota oo hano loo fura lehna ma aanan arag marka maxaa isku soo beegay qeyla dhaantaada maanta iyo diyaaradda Imaaraadka ee qalabka caafimaadka maalmo ka hor keentay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garoowe mise qadar ayaa qoonsatay oo noo qeeli ku tiri markaan saddex mudane gudoomiye mar haddaad afka ka sheegtay annaguna gaarnay ujeedada ka dambeysa oo amaro la bixiyo iyo adima qadar oo fulaya ayaa xigu doono ee adiga intaas miyey kaaga egtahay mise alaalaas kale ayaa wali ku harsan afar mudane gudoomiye golihi gudoonkiisa aad ka mid ahayd qorshu waxa uu ahaa in la furo 10 maalmood ka hor xitaa kuma aadan guuleysan in aad xilibanada golaha uu soo dirtaan wargelin ah sababta kalfadhiga u furmi waaye iyo goorta la isku soo laabanayo marka soo kuma muuqato in aad ku fashilmatay shaqadii lagu igmaday mid aadan shaqo ku lahayn aadaba ordeyso ugu dambeyntii qodobka shanaad ayuu ku yiri maadsalad mudane gudoomiye shirkan ajraa'id ee ka muuqatay taxadar la'aanta iyo sidoo kale iska dhagatirka qaadashada talooyinka ka hortaga cudurka gaar ahaan xirnaanshaha maskiga iyo kala fogaanshaha dadka
soo kama habooneen in aad ka warbixiso halka ay mareyso hooshii umada Soomaaliyeed ka sugeeyso gudigii baarlamaanka ee loo xilsaaray howlaha dhameystirka sharciyada doorashooyinka halka ay mareyso si aanan xiligeedii uga dib dhicin ama aad ku raadiso mashiinkii laga qaaday isbitaalka Martini ee wali ku maqan madaxtooyada madaxweyne Farmaajo. Gabagabadii ayuu yiri mahadsalaad waxaan rajaynayaa saaxiibkay gudoomiye mahad inuusan dib u arag xoogaha tusaaleynta balse uu ka dhigto talo walaal oo toosinaysa. Halka dowladda wadaa nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee Mareykankana waxa uu malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa go'aamisay lacag gaaraysa 12.5 milyan in ay ugu deeqdo Soomaaliya si ay u xoojiso ka jawaabida cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Qoraal kooban oo lagu daabacay Twitterka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lacagtan gaaraya 12.5 milyan ay Soomaaliya ku xoojinayso dadaalkeeda ay ugu jirto ka hortagga caabuqa COVID-19 kaasoo Soomaaliya ilaa iyo 80 kiis laga soo sheegay. Shan ka mid ah 80 kiis ayaana ugu geeriyoodeen Muqdisho caabuqa COVID-19 halka laba ka mid ah 80-kana ay ka soo bogsoodeen oo ay guryahooda dib ugu laabteen sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaana ka mid ah dowladaha sida weyn u garab istaaga Soomaaliya marka la taagan yahay xaaladda bini'aadanimo iyo weliba la dagaalanka kooxaha loogu yeero xagjirka. Horey ayaana xukuumadda Soomaaliya u sheegtay in ay dowladaha caalamka ay ka dalbanayaan in laga taageero ka hortagga ay ugu jiraan caabuqa coronavirus. Dalka Jabuutina 141 qof ayaa saacadihi ugu dambeeyay laga xaqiijiyay cudurka COVID-19 iyadoona la sheegayo in ay kordhisay hal sabab kiisaska badan ee saacadihi ugu dambeeyay laga wariyay gudaha dalkaasi Jabuuti. Tirada dadku ku dhacay cudurka coronavirus ee dalka Jabuuti ayaa sare u sii kacday iyadoo ay dowladda shaacisay in xanuunkan laga helay 24 kiisaa ugu dambeeyay 141 qof. Dadka laga helay cudurkan ayaana waxa ay ka mid ahaayeen 1506 qof oo cudurkan laga baaray 24 saac ee la soo dhaafay. Waa tiradii labaad ee ugu badneyd ee maalin qura laga helay cudurka COVID-19 ee dalka Jabuuti. Tiradii ugu badneyd maalin qura ayaa la diiwaan geliyay oo ahayd maalin ka hor, taasi oo ahayd tirada 156 qof. Wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti ayaa sidoo kale shaacisay in tirada guud ee dadka cudurkan laga helay ay iminka gaareyso 732 qof, iyadoo cudurkan laga baaray 6510 qof. Dadka u dhintay cudurkan ayaana weli 2 qof oo kaliya ah. Dadka laga helay cudurkan ee wadanka Jabuuti ayaa xooli sare ugu sii kacaya, waxaana sababta ugu weyn ee dowladda ay ku sheegtay dadku oo aan qaadanaynin talooyinka la siiyay ee ah in ay guryahooda ku nagaadaan kalena fogaadaan. Inkasta oo bandu dalkaasi saaran yahay, haddana waxaa la arkaa dad xaafadaha iskugu tagaya, kuwa cayaaraya kubadda, qaar dheelaya laadhu, turub iyo waxyaabo kale, taasi oo sahashay in cudurkan oo xooli uu ku sii faafo. Dhinaca kalena maxaa ka jiray in dowladda Shiinaha ay qarisay xaadiga faafitaanka cudurka coronavirus. Dowladda Shiinaha ayaa siyaasad ugu beenisay eedeymo ugu yimid wadamada reer galbeedka oo la xiriira in ay qarisay xaadiga faafitaanka cudurka coronavirus kaas oo ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaana beeniyay in dowladda Shiinaha qarisay xoogo la xiriira xaadiga faafitaanka cudurka coronavirus, waxaana tilmaamay in aysan marnaba raali ka ahayn in wax la qariyo. Waxa uu maama fayeenkan in sida dhaqso leh ee uu ku faafay coronavirus ee keentay in la shaaciyo tiro ka yar tan saxda, taasi oo dhalisay in dowladda Shiinaha ay sare u qaado tirada dadka u dhintay cudurkan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaana sidoo kale beeniyay tuhunada Mareykanka ee ah inay xiriir hoose la leeyihiin ururka caafimaadka adduunka ee WHO, waxa uuna warka kasoo yeeray Mareykanka ku tilmaamay mid loogu gafayo Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana sheegay in dowladdiisa ay isku dayayso in ay go'aanka gaarto haddii coronavirus uu asalkiisa ka yimid sheebaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Dowladaha reer galbeedka ayaana rumaysan in cudurkan dunida ku faafaya uu yahay mid si ku talagal ah loo abuuray, waxaana reer galbeedka Shiinaha ay ku tuhmayaan in ay qarinayaan xogta cudurka dalkaasi kasoo bilowday iyo sida degdeg ah uu ku faafay cudurkaasi. Qaybii dambe ayaan isla taagannahay daawadayaale, laamiyada Koonfur Afrikana libaaxyo ayaa ku laafiyoonaya. Raxanyo libaaxya ayaa lagu arkay wadooyinka qaar ee ku yaala dalka Koonfur Afrika kadib markii dalkaasi bandow lagu soo rogay si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19.
mid kamid ah wardiyasha wadooyinkaas ayaa sawir ka soo qaaday libaaxyada xilli oo howlgal ka sameeyay halkaas. Libaaxyadan ayaana hordhayay wado cidla ah oo horey u ahaan jirtay mid cariiri ah kuna aan baxday dalxiisayaasha. Dowladda Koonfur Afrika waxay xirtay seerayaasha ku yaala dalkaas markii 25-kii bishii hore ee bandow ku dhawaaqday, maadaama uu waardiye ka yahay mid ka mid ah seerayaasha duurjoogta ah ee ugu waaweyn Koonfur Afrika. Waxa uu weli ka sii shaqeeyaa seerahan, isla markaasna wuxuu duurjoogta ka ilaaliyaa burcadda ugaarsata. Duhurnimadii Arbacada, isagoo howlgal ka wada seeraha, wuxuu sawir ka qaaday libaaxyadan oo u muuqday kuwa aan isaga warkahaynin, waxayna dhex jiifeen wada cidla. Waxa uu sheegay haddii uu qiyaaso midka ugu da'da weyn libaaxyadaas inuu ahaa da'diisa 14 jir. Shakhsigan waxa uu hore u arki jiray libaaxyadan oo iska dhex jiifa wadooyinka ku dhex yaala seeraha xilliyada xagaaga ama qabowga. Wuxuu haatan ku faraxsan yahay in sawirada libaaxyadan uu la wadaago dadka aan aadi karin seerahan kadib cabsida ka dhalatay cudurka safmarka ay coronavirus. Horaan waxay u joogi jireen keemaha, haatan waxay ku damaashaadayaan wadooyinka si ay uga faa'iidaystaan xurriyadda maadaama halkaasi aysan mashquul ahayn, ayuu yiri mid ka mid ah zargaalada warbaahinta u qaabilsan seerahaasi. Koonfur Afrika waxay xaqiijisay 2506 kiisaska coronavirus ah iyo 34 qof oo dhimasho, waana dalka uu saameynta ugu badan ku yeeshay cudurka ee qaaradda Afrika. Ugu dambeyntiina, Saudi Arabia ayaa ka dhawaajisay in bisha Ramadaan aan lagu tuka doonin masaajidyada dalkaasi. Muftiga Saudi Arabia Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh ayaa ku dhawaaqay in salaadaha bisha Ramadaan iyo waliba Eidul Fitriga aan lagu tuka doonin masaajidyada. Sheikh Abdul Aziz ayaa shaaciyay in muslimiintu ay ku tukan karaan salaadaha guryahooda maadaama uu jiro cudurka faafa ee coronavirus. Salaada taraawixda iyo tan maghribkaba waxaa lagu tukan karaa guryaha hadii uu sii socdo cudurka coronavirus, ayuu yiri Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh. Cudurka coronavirus ayaana saameyn weyn ku yeeshay caalamka, waxaana sidoo kale dhawaan ay ku dhawaaqeen guddiga maamula masjidka Al-Aqsa in la xirayo bisha Ramadaan sabab la xiriira cudurka coronavirus. Guud ahaan daawadayaal, waan ageynta warkii aad kala socoteen jannalka dabagalka wararka, fadlan haddii aan nagu cusubtaa nagu soo biir oo subscribe saar jannalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24 gazaacan halkan ku baahino aragtidaada halka oo soo nagu reeb muuqaalka sheergare. Waana ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.